waxuu ahaa dagaalyahan hore oo jabhad ah ciidamada dalka Itoobiyana ka jara jiray isgaadhsiinta. Debrasion Gebremichael haatan wuxuu horseed ka yahay dagaalka lagaga soo horjeeday xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ay ku diranayaan gacan ku haynta gobolka waqooyi ee Tigray oo lagu tilmaamay inuu yahay ugucda dalka Itoobiya. Debrasion waa hogaamiyaha xisbiga Tigray People's Liberation Front oo la soo gaabiyay TPLF ee ka talaya gobolka Tigray, kaas oo si lama filaan ah isu seegeen Abiy Axmed isaga oo markaas uu guursaday oo ilmo yar dhalay. Ayaa Debrasion uu ka tagay waxbarashadiisa jaamacadda Addis Ababa sanadkii 1970-aadkii, waxaana ku biiray TPLF si uu uga qayb galo dagaalkii 17 sanadood socday ee ururku kula jiray xukunkii dhargiga ee uu hoggaaminayay Mengistu Haile Mariam. Wuxuu wasiir ka noqday xukuumadda markii talada laga tuuray dargigii xukunka ayaana qabteen isbahaysi xisbiyada TPLF ee awoodda ugu badan ku lahay dalka Itoobiya. Wixii ka horreeyay sanadkii 2018 oo talada dalka Itoobiya la wareegay, Abiy Axmed saaxiibkii oo ay isku dhow yihiin jaalna ahaayeen oo la yidhaahdo Alemanyo Gesehen ayaa sheegay in markii labadooduba ay tababar milatari ku dhammaysteen dhulka Buurleyd ah ee Tigray uu ogaaday kartida farsamo ee saaxiibkii oo isna uu kula taliyay TPLF in Debrasion lagu daro ururka farsamada. Alemanyo waxay la ahayd arrin maangal ah in Debrasion lagu daro ururkaasi maadaama oo uu ahaa qof maskax badan laakiin afgaaban, ciyaala magaalana ah, kuna kaca meeshire oo haatan ay guuldarro weyn ka soo gaadhay hoggaamiyaha Tigray maadaama ay ciidamada federaalku gacanta ku dhigeen magaaladaasi. Sida ay baahisay BBC-du, waxa uu ka dhashay qoys masiixiyiinta Orthodox-ka, waxaana loo bixiyay Debrasion oo macnaheedu yahay buurta Sion. Markii dugsiga hoose uu ku jiray, wuxuu soo urursan jiray baytariyada la daadiyo, raadiyoweeda, iyo qalabka elektaroonigga ah ee la tuuro. Markaasi ayuu hagaajin jiray iyada oo aan magaaladuba layd lahayn, ayuu gurigooda u sameeyay layd koronto ku shaqeeya, ayuu yidhi Alemanyo. Debrasion wuxuu ka soo dhalaalay qaybtiisa farsamada ee TPLF ee lagu daray, waxaana door muhiim ah ka ciyaaray dhismaha awoodda sirdoonka TPLF ee dhageysiga qalabka isgaadhsiinta ciidamada Itoobiya, iyo sidoo kale in la jaro isgaadhsiintooda taarka. Arrintaasi waxay noo sahashay in aanu guuleysano, sababtoo ah dagaalyahanada xorriyadda oo dalka TPLF waxay war ka heli jireen dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya intaanay howlgalkaba bilaabin. Marka aanu taarkooda isgaadhsiinta jarnana, may wada xidhiidhi kari jirin marka weerarada lagu qaado, ayuu yidhi Alemanyo. Si uu xirfadiisa u sii kobciyo, Debrasion wuxuu Talyaaniga ku tagay passport voucher markuu soo noqdayna. Wuxuu dhisay idaacaddii ugu horreysay ee TPLF yeelato oo la yiraahdo Dimitri Wayane, oo macnaheedu yahay codka kacaanka. Nin kale oo ka tirsan dagaalyahanada TPLF oo la yiraahdo Gabriel Keitana ayaa isna xasuusan sida habeenkii ay buuraha fuuli jireen marka ay ogaadaan in aanay basaasiinta dawladdu arkayn si ay buuraha dushooda uga soo rakibaan anteenooyin. Haatan idaacadda Dimitri Wayane waxay qayb ka tahay warbaahinta afafka badan ku hadasha ee xarunteedu tahay magaalada madaxda Tigray ee Mekelle, waxaana baahisa warbixinta ay TPLF ka soo saartay iska horimaadka milatari ee dhexmaraya dowladda federaalka ah. Idaacaddaas waxay tan iyo intii colaaduhu bilaabantay baahinaysay faallooyin aada u dhaliilaya Abiy. Muujadaha idaacaddaas ee ka hadasha ayaa la xidhay, laakiin Dimitri Wayane maalin kadib hawada ayay ku soo noqotay. Si kastaba ahaatee, xudunta khilaafka labada hogaamiye ee dowladda federaalka Abiy Axmed iyo Gabrasiyonka Tigreega ayaa soo bilaabantay markii uu talada dalkaasi loo dhaariyay ra'iisul wasaaraha waqtigan Abiy Axmed Cali. Dagaalkan cusub ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo ismaamulka Tigreega oo galaafta nolosha dad badan tira ku dhow 30,000 oo qofna ay ku barakaceen ayaan la sii saadaalin karin halka uu saldhigan doono. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees